xilli bandhigo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta golaha la hargeysa ayaa waxa waraac ka muujiyay in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dib uga dhacaan waqtigii ay muddo kordhinta ugu sameeyeen golaha guurtidu waxana uu xilli baan ku sheegay maalinta markay gaadho ayun baa la oran doonaa golaha guurtidu kordhi laba sano kale qabsoomi weyday halka maanta ay taagatay qabyadu taagan eele so maanta inuu taariga lama oran iyay soo gelin todobaadani way rayiga wadan u aha war waxay ku qabsoomaysa doorasho aan sameyn oo dadka beentaan ka dib komishii kibaa loo waxay oo yiri inta saddex la xisbi cul yihiir ay kala jeedjeedaan gaad waxba nasiin mayso ko haddii aan la dadkii la diiwaangelin kii dhashay ee intaa qaan gaadhay iyo kii ka xumaaday iyo dadkii diiwaangelin la furin ma qabsoomayso haddii aan haddii bayd maayo saami qaybsi la sameyn intaa maxaa lagu samayn karaa maxaa lagu samayn karaa waqtigee lagu samayn karaa waxaa dastuurku yidhi ka baaraandiga golaha guurtidu ka baaraandiga ka dooda waxay ku qabsoomaysa doorashada lama oranin wax nin wato yeela dastuurku kuma taalo wax qofoto dhisaateeri maaha waxaa la yidhi ka dooda waxay ku qabsoomaysa iyo qodaxda taalla inta xasaskaa lagu dhammayn karo ka wada hadla halka ugu qaata ma garsay markaa maalintii dhaweyto anaga beel alla meel sharci hoosaad iyo mid dastoor meelna loo soo maray ma jirin guddi baa nalagu diray guddidu waxay ahayd kolka horeba in guddida la diro golow diro in shirgudoonku ay ka badax ballaaraadaan dabada go-aankooda ay shirgudoonka u keenaan dabada shirgudoonka eg xeerosaaskeegu waa noocadda markaa markii shirgudoonka madaxaas kaa kaa dubay ee aanu doodnay ra'yiga yagii ayun baa la yidhi wuxuun bay ka dhex sheegi doonaan golaha dabeedna laba rayi saa loogu codayo inuu kaan wado nuu loogu codayo yay noo soo gelin todobadaani saasa nanu kaga hadlo ma garsay xarf baanu iska fadhiyay laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii ilaahay qofka gaadhsiiyo waxaa nimu dhintaa eragii ma dhiso maalintay sanadkani dhammaanayo eele haddii golaha guurtida la keeni waa korursiimo aniga hayshaa jirsan waxaa ku jira waa biyaha badda inaga gelaya gobol walba ha la geeyo dhowr mucdaada ha lagula ballamo intaasoo doox oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaaho sanadkaa maanta ha la xidho ama wasaaradda biyaha loo xilsaaro ama ta dhirta iyo daaqa loo xilsaaro ama ta beeraha loo xilsaaro cid lagala xisaabtamo loo yeelo marba waanu idhahaa laakiin dowladda soomaaliland laba kelmo waa lagu taaglan waa biyaha geysa daantaa gaadhsiiya iyo dooxaa badda gelaya xidha labadaaba waa lagu taagwey abi axmed wuxuu yidhi aan soomaalilan nabadgelyadeeda ku daraysanay nabadgelyadeeda ka jirta ayaynu kula xidhiidhayna laakiin ictiraaf mayno halkaa waxaan ka gartay anugu ictiraaf mayne farmaajo ictiraaf mayno laakiin waa nuu qabanayna waxaa yeelay qabanaya nabadgelyo wanaagsan bay ka shaqeeyeen ya saasaynu kula socolayna magar marka waxa weeye kaasi waxa weeye kani wuxuu doonu iska samaynaya laakiin soomaalilan qofna ma wadajin karo dowlad kale ma wadajin karto inagu waxaynu ku shaqaynaynaa go-aan dadweyne shacbi oo boqolkiiba dhowr iyo sagaashada ayaa lagu shaqaynayaa soomaalilan halkeedaasi cilbaa ku haysataa ninkii ka fuji karayo ka fuji horta marka hore waxaa laisweydiiyaa soomaaliya maxaanu isku haysanaa soomaaliya waxaanu isku haysanaa jiri maysid iyo waa jiri anaa ku xukuma dhul ma lihid anaa leh dhulka adigu iska joog warmahi waan leeh marka waxa weeye labada qof ee halkaa kala taagan ma jirtid iyo waa jiraa ma wada hadli karaan horta ha ogaado inaanu ahay laba dowladood isku soo biiray lixdankii inta kale maya halkii riyaale maalintii ay taagnayd ninka taga waa dembiile qaran ninka la hadla dhaantaa ma jirto maalintii abaal baa laynagu qabay inaan wada hadalno maanta hadalkeenu xisamale inaanay hadalkaasi biy dhigayna oo duxi laga gaadhayna caruurtaa garanaysa caruurtaa garanaysa duxi laga gaadhi baa halkeenu kala taaganay waa arkeenuka
حرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسا.